dallada ururada siyaasada somalilan ayaa soo saaray bayaan lagaga hadlayo doorashooyinka isasaarka haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay dallada ururada siyaasadda somalilan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka bulsha t v ayaa waxaa uu dhignaa sida tan jamhuuriyadda somalilan waxa ay in muddo ah kusoo jirtay muranno iyo xasiloonni darra siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamaysay khilaafaadkaa siyaasadeed waxa ay dalka u geysteen dhaawac weyn oo dhanka dhaqaalaha isku duubnida bulshada nabadgelyada guud ee dalkayo haybada dowladnimada si loo daweeyo dhaawacyadaas waddankuna uga baaqsado xasilooni darrooyin siyaasadeed oo cusub waxaa waajib ah in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin la isla ogol yahay oo damaanad qaadaya in muwaadin kastaaba helo xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee dastuurku u damaanad qaaday sidaas darteed kulamo ballaadan oo qaatay muddo laba maalmood ah kuwaasoo ay goobjoog ahaayeen sideed urur siyaasadeed ayaa si weyn loogu lafaguray arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka xeerarkooda ugudambaynna wa ka soo baxay bayaan ka kooban qodobadan hoos ku xusan kow kaabista iyo wax kabeddelka ay golaha guurtidu ku sameeyeen xeerarka doorashooyinka ee loo gudbiyey golaha wakiilada waxaannu mabda ahaan u aragnaa haddii sidooda loo gudbin lahaa inay horseedi karayeen qabsoomida doorasho ku qotoonta dastuurka jamhuuriyadda somalilan waxaase wax laga xumaado ah in golaha wakiiladu soo jeedintaas waxba kama jiraan ay ku tilmaameen laba waxa aanu aad uga xunnahay in mudanayaasha golaha wakiilada ee kasoo kala jeeda saddexdii xisbi ee hore kuwaasoo liisamadoodu dhiceen isembar labai ku iyo labyo labaatankii ay ka shaqeynayeen hagardaameynta iyo dib-udhaca doorashooyinka iyagoo cid gaara ugu danaynaya sadex urraa siyaawbqwaajhrasml sadex ururada siyaasadu waxay ugu baaqayaan golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan si looga baaqsado khilaafyo hor leh oo dib u bilaabmo iyo dib-udhaca doorashooyinka waxaa waajib ah in arrimaha xeerarka doorashooyinka ay u raacaan sida dastuurka guud ee dalka ku cad gaar ahaan qodobka sideediyo toddobaatanaad afar ugu dambeyn ururada siyaasaddu waxay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in laysugu yimaado miiska wada hadalka si loo xaliyo muranka siyaasadeed loona jeexo hillinka doorashooyinka laysla ogolyahay taasoo aanu u aragno dariiqa keliya ee xalka ah الله أيا ما هذله ورس حافظات كان أيا وح كوس حنا حق هيها جودة ورزة سياسة ده إنت شنار حمسة حسن أحمد وعبد الحكيم فين بلشتي في هرجة